وطن إذا صبر دي علماء صفد وطن كلو حيد الماي لا لوش كقادنين لكن هدنا ها مسن ذلك يعني ذلك ولا لينا يا إن الشيء تدو قرحية ذا بكاس قرحية ذا كعامس يدهن الشيء جن هذا يوح قرحيان ضد أي لايان يعني أنا قرحيان شيء جاي قرحية ذا ورقرحية بابور تاسا صقلي وضد أسيك أولي بوا لحنا سيراي سيدا سواي ماشاء الله الربا إلهي يعني سردونا ذن النجوى كعشنا يعني إلهي حوي ومد ونسو قد بيني ومد فرب بدن وهذا يعني نول بالجيا با يعني ماذا حين إني يكون نوليين أنا من نولين سبحان الله والعياذ بالله لكن سبب تيد إنا هي لنا إلهي نوافجي مركز سيدا أوجد مركز الصومالي دو نقول له نيو أنا يا حتى العكو سيرين أنت أكون العك قادم لا يتسكناف عري مدينة وحيقولنا وحاران الماجا مسين كرتيد حاسك هاجا مسين كرتيد ماركيس كوم حجين كرتيد هذا يتعج أنت مرك هذا هذي ماركيس مدحوينه حسن شيخ محمود الدولة ديسو نلا شقة دهان دولة ده هذا بدل شقة جري مشارك قاتن هذي مشارك سيان حاران ميا علمي شعبك الصوماليات كل علمي وبديهين لا يدين توبري تصالح دولة ده هذا جوكتها صودت وما شقة حل دبان له وسير له شقاله سول عق مسيسو دولة ده هذا اتريادو نيو نلا شقة وسيداسي العق أنكو قاتو العق تاسي يعني ما هن إنن بده إيمان أيه وسير أن نقول كم هو ده لكن دولة ده هذي معني أن لا شقة أيه أنا مدي هجوجة سومالي حرام ما يقطع العق تاس هذي كمان كن أوقفات الدولة ده وشقيان ومشاركة قاتان وعن ربا علماء الصوماليات أو دارود له أو دير له أو هوية له أو دمودعج له أو دجل أو مرفلة له إن ما أركي سمعني أي جسوا جوابان إذا كإلهي الدين إذا سي أنا جاهل بانهاي عام يبانهاي مرك حاران إن قاتنا مرة حلال بين دنيا ضل كنا إنه خرمران ربا ضد كنا إنه بتبادن بين دنيا علماء الربانيين تسوى إيش هسان ورصدي شعب كنا وحنا ورصدي شعبه والدولة دان ولا شقين هذا يسوع بندق تم الله شقيسته والعجم كقاتل العجم أن أباهنه هي قلب كاسي سجاء وحوي وسؤال مقن ضد بعض تلفونات صدر دراية وحيدون ير إني حضلان ده هو هذا المنافق هذا المنافق هاي وحي إنتان دو إنت حي إنتان دو دو تان باشار لها هذا ما يلان كدي لها سوماركتي يا مركع وحن ويدينينا شعبك الصوماليات هذه ماركة يسمعني أرنتان أي شقين يسو نظيفة يوسف قرن أي نظيفة بدك لقي قيليا بكجو تاي أذيقنا بسم الله نيه خطرة نيه خطرة تاي والله سان مؤم ليني نيني حنيه اسكبار ناسهان ناسهان حنيه أرمي كيه أذيق أنا غيري انت الله غيز الله حرتي عندك أفتموك فيسبوك تنو إذا سمليان إيمرا حتى تويتر شنكون إيمرا يوال حتى حتى موت وفهمي بسم الله الحسن شيخ محمود إن لك ليا كساري مدحوينها سان محي أهيد بد كان قبر رضا ما هو بكت لقاي مدحوينها يساق عفتاني مشي يغن جري نظيف قرن إيو سيد عبد الرحمن إيو شيخ محمود إيو محمود فارح إيو هند إيو فرطور إبراهيم إيو أكو تاك تاك صدي أدنا ما لنكست ما أمسان marka madaxweynaha uu dad ka hadlay radio inta u joognaa intaas anagu de dawlad baan rabnaa iyo dal haduu wanaag u shaqeynayo isaga taas aanu ula shaqeyn lahayn oo maarakta ilaana waxaan rabnaa anagu wali ba dumar baan nahayo waan daalayo waxaan rabnaa meelo quruxdayaduna waa meel qurux badan iyo maarakta wadan sharaf leh iyo meel aan ku labisan anagu labiska iyo farxadda iyo maarakta damaashadka anaga nolosheedu ku jirta moogtahay anaga murugta iyo qaxa iyo baba dhig iyo anaga waxa way ku cimri degdegnaa marka haduu waxaas noo sameyn laha de anagu meesh qurux badan baan jecelahay waa la shaqeyn lahayn oo waanu ka qayb qaadan laakiin isaga intaas aan anagu ku baba anoo isagu ka shaqeynaya marka waa inaan iska celinno isaguna taas waa midda u diiday midda uu hadda ku leeyahay maaragtay ninka aan la shaqeynana wax kale ma ahe waxa way wuxuu rabaa sidii kuwa badan oo dhig dadkooda iyo baba ummadooda iyo burburka shilin ay helaan kaliya ka doortay buu arkay oo magacyo laha oo meelo la daawin ila maanta ummadu waxay daawataa inta xunbay daawataa inta xunbay aada inta xunbay qof wanaag raba maanta lama rabo moogta
dad marka sida wax ku heli jiray buu oo arkay buu ka haystay marka wuxuu rabaa oo raadinaya ma aha kaal dal ila dhis ama kaal wanaag aan ka wada shaqeynay warniyo aanu baaba ay ugu baxday dad kale to baaba ay ugu baxdan way jiraan kuwa ka mid noqo shilinka iska qaado ila dad baa waxay u haystaan shilinku inuu muhiim yahay aan u haysan in adduunku maalmo kaliya yahay shilinkan si kasto u tabacdo oo wax walba u sameeyso inaad ka fan ka qaadanayso xilli aad ku gaaraysana aad anugayn ama dabaqyo dhis ama daaro dhis ama malaayiin akoontiyo dhigo waxa weeye waxaa cuntaana hal saxan oo baasta ma dhammayn kartid hal saxan oo baasta iyo hal hiliba hal mar iskuma dhammaysan kartid calooshaada ilaahay baa kontaroolay bini aadan baad ka tahay marka qof aan laba saxan oo baasta oo isku xigta iyo laba saxan oo hiliba aan hal mar wada cuni karin baa wuxuu rabaa malaayiin xaaraan uu ku qaatay dad dhiiggood inuu meel ku gaaro marka middaas waaye midda uu rabo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanu waxaasoo kale afka kuu gelin kii diyaar u ah oo dee run hadduu arko madaxweynuhu oo runta usoo dego oo yidhaa nimayo waa qaldamay waxa weeye taladina waa iga wareertay dadka talada ka wareerinaya iyo meesha xaaladdu ka jirtana uu diyaar u yahay in lala toosiyo oo la siiyo annagu waxaan raadinaynaa annagu isaga maaha naftigiisa maanta hadduu dego wixii uu dhiba u geystana ilaahay baa kula xisaabtamaya annaguna haba arkaan daba dhigayna hadduu guulaystana farxad iyo baraare isagana aakhiray u tahay annaguna waxa weye waa ku faanayna horta waa inuu taa ogaado xasan sheekh qof kastoo imaanayan waa inuu taa ogaado laakiin annagu waxaan raadinayna waxay tahay warniyahow magac adduun magac baa ka hara qof kasta magac baa ka hara maanta aadan uu haddaad dhimato wax kaa haraayo waa magac iyo waxaa ka tagtay shar iyo khayr waxaa ka tagtay aadan muxuu ahaa aadan muxuu haysta lama dhahayo laakiin markaa dhimato aadan muxuu ahaa baa kaa haraysa soo adduun magac baa looga tagaa haddii marka madaxweynuhu uu isbeddel la imaado oo runta meesha ay ka jirto iyo waxa dhibka dadka meesha uu ka socdo wuu u jeedaay indhaha iska tirin oo markii lala hadlo aanu dhihin dhalinyaradii waa argagixiso iyo waa tuugsadayaal dadkii kaleeto aanu dhihin lacag dadkii ka baahan yihiin xoog uu kusoo qaado agoon ka soo qaado indhoole ka soo qaado curyaan ka soo qaadayo dalkii ku burburiyey niman qooqan aanu dhihin heblaayo ku weerar iyo hebel ku weerar iyo nadiif qaran oo agoon haysato iyadoo teedi la yaabano fourteen hours soo shaqaynayso daalanba ku aad iyo aanu dhahaynin adeer waxa weeye qofku wuu guulaysanaa laakiin madaxweynuhu wuu isindha tirayaa welina wuxuu rabaa qof kastana wuxuu u haystaa afarta uu kaxaysan karo war dad aan la kaxaysan karin oo xaaraan cunin baa jira war aniga hadda aani aqooninba anigu farmaajo dadkii xataa daba ordi jira dadkii maaragtay meelahan xataa markuu imaanayo maraykankan joogu yimaada dad baa xataa tigidow goostoo aaday weligay ma aadin bcaus anigu qof maaha waxaan raadinaa berigaas xataa dad baa aniga lacag ii ballan qaaday xasan cali khayre berigii xilka laga qaaday odayaal hadda aan aqaano caano hawada ka baxayo berigaas dadka aan isla boobooli jirre ah baa inta isoo wacindhe malaayiin qaado oo kasoo har dowladdaano xasan cali khayre oo xilkii laga qaaday u olole oo ka horimo war waxaan dhaha anigu xasanna ma taageersanay farmaajana ma taageersana anigu waxaan taageersanahay qaran adeer qofkii dhalinyarada ii badbaadiya aniga ii badbaadiya anigu hooyaana anigu waxa keliya aan soo sa anigu warshad baana warshaddayduna waxa ay soo saarto waa ubad ubadkaa ninkii ii ilaaliya oo kii ii dayacan ii dayactira oo kii meel iiga xiran ii soo saaray ilaa hooyaan ahayo anigu warshaddaa unbaanahay warshadna waxbaa laga soo saaraa waxbayna bacrimisaa laakiin wax ma soo celiso moogta ma wax ma soo ceshato anigu qofkii wixii soo celinayo wixii iga qaldamay warshaddayda ka hallaabay ribe iigu samaynayo kaasaa adeer aniga daniya middaasna waaye midda aan raadinayo dhalinyaradii aydi baaba'sanayd waxay burbursan laakiin mid raba inuu qaxiyo mid raba kii wax xataa intuu arkay dibaddii iyo rafaadki jiray ka cararay soo arkay waddankiisa iska aaminay siduu rabo wax ku samaystay wax samaystay raba inuu sii qaxiyo oo ku dilaaya oo isagoo bakin ku jira gaari ku dhifanaya oo isagoo gaarigiisi wata dhahaya gaarigaa ku shaqaysana halkan iska dhigi adeer dee aniga kaas waxiima ah war annagu haddaanu gabdhahan nahay dullinimaan nahaysato waanaan isku xir baanaan lahayn oo waxbaanaan lahayn dowlado dhan annagaa dhisi kara raggana annagay nagu daba tukan lahayn laakiin dee kalsoonidii ma qabno marka anigu waxa aan raadinayo shilin ma aha waxa aan raadinayo maaragtay magac ma aha laakiin waxa aan raadinayo waxa weeye adeer anigu warshaddaydu wixii iga soo baxay dib iguma soo noqonayaan waa inay ribeer garoobaan oo ribeer lagu sameeyo waa laga yaabaa laakiin oldi bay noqonayaan haddana in dib loo cusboonaysiiyey rabaan dhalinyaradaydii marka intay yaryar yihiin baa rabaa inay meel gaaraan
لكن مرة جابوبين وأفرتن يسديتن إيو كنتن إيو حبسي كوسو قارينو سلع كوسو قاتينو منتل نقدين مركي ربال اللي يوصل يلا إيه كانوا حي إيه ترى حي ما ترى دلني أرد هذا وسعري فرماجو كل قد ما أنت ودن كبير جوجان ما أنت أي سو نقدين رجال هاين ما أنت محي هاين ما أنت مورح محي هاين إني تبدأ أنت عادين يبقى عرقتك سومرين دلك اللي وسع لي ما أنت كعيشين واللي وحنا هينو يكونوا ليهن مجرد كي وحلا إيه برايا أو دلني أرد هذا ribeega lagu sameeyay kor usii qaadi lahayo cuseyb kooda ku hayn lahana waa la iga dilaya marka anigu waxaan leeyahay madaxdan dalka ka talisa xasan iyo kuwa lamidka ah iyo kuwa iimaan doonaba war anagu waxaan in leeyaan uu nadiif qarnaa nimayo anagu xoolo in kama rabno war anigu wallahi inaanan xoolo rabin waxa aan rabaa waxay tahay adeer waxaas ii ilaali dalkaasan anigu ku leeyahay dalkaygi barwaaqada taal waa la iga dilaya wax la iga dilayo oo masaro gaajo u baxtiday dadkaadi meel ay geysala dibadda saaxiib ilmo adeerto sida aragtay u galeysa madaxweynihii rabo meel uu isaga masaafiriyo isaga mashquuliyo si in isaga ugu deensan adeer ha ii keen Ethiopia oo aan darisnahay haygu dirin oo ila xog badan oo maalin intaan wada burburay maanta wali iyadu taagan oo aniga imaamulanaysa ee kan la darisnimo aan kula noolaado diintu siday sheegtay aan kula noolaado kaasna ha ii keen waxba naga ma dhaxeeyaan anigana dalkaygan buuxa qof kale tahawga munaafacaatanina anigu aan ka shaqaysto kugula shaqeeyo war xasan sheekh haduu diyaar u yahay qofna uma baahnin anagu inuu na kaalmeeyo annagoo dhan baa intaan dibadda ka noqono beeraha faranaynaa inaan dabad ku noolaan qadiif yuusuf qaran madaxweynaha soomaaliya maanta mowduuca masar meesha ay degaysay markaan ka hadlaynay afar saacadood iyo googo aqoonyahanno fara badan ay meeshan ka hadlayeen oo dhan walba ka dhigeen shaati guduudan isagoo wata iyo macawuus cad iyo okiyaal garaada ah ayuu nala dhamaystay waxaana ag fadhiyay cabdisattar nimay dhahaan oo abgaal u dhashay oo rasafiir ku-xigeenka masar ahaa wuxuuna tilmaamay inaan khatar weyn aan ku nahay isla markaasna macnihii warkaasi markuu dhagaystay wuxuu yidhi ninkan waa in maarkaysa macnihii wada shaqayn aan la yeelannaa lambarkiisii la raadiyaa daa'uud aweys macnihii waa in maarkaysa macnihii dhankiisii waa in uu ka howlgalaa hadalkaasi maxaa keenaya madaxweynaha inuu nala dhamaysto muuqaalkeenna markaan ka hadlaynay masar iyo ciidamadeeda meesha ay imaanayaan ma dhib weyn bay nagu hayaan inuu yidhaahdo maxaa keenay meeshaasi ma waxaa ka muuqata madaxweynaha in sirtii iyo qorshihii uu damacsanaa aan fashilinayno mise maarkaysa macnihii wuxuu u arkaa inaan brobagando beenaan ka sheegayno maxaa keenay macnihii waa inaan la shaqaynaa dadkan inuu yidhaahdo waxaa keenay sirtii walaal sir horta ma qasoona nimankaanu shuruudaha ay soo bandhigteen inay intaasoo meelood fiiri meelaha ay dooranayaan oo boynt garaysanayaan waa ugucdii soomaaliya waa dhaqaalihii soomaaliya meeshuu yaal hadduu webi yahay hadduu bad yahay hadduu beera yahay hadduu meel kasta yahay waxa ay intaa u samaynayaanna waxa weeye macdan iyo dhaqaale iyo meel laga guran karo waa meelahaasoo kale hadda meesha xalana la dhaho meesha ay degan tahay waa xeebtii godad dhan iyo magaalooyin dhan baa ka furan dhulka hoostooda mara oo laga raraa waxay halkaa u degeen ubucda waxa weeye inaan la ogaan waxa meeshaa ka socda iyo dhaqaalaha waddanka sida looga guranayo kuwaanuna meelaha ay boynti garaysteen waa meelahaas meesha marka waxa uu ka guwanayo waxa weeye isaga halihii hadhowto arrintii sidii bay u dhacaysaa in marka lasii ogaado wixiio aan wakhti imaanin oo arrintaasu ka shifanto weeye horta midda uu saa u leeyahay inkastuu og yahay in awood iyo maaragtay dad isku xiran aanay jirin oo dad isaga dhagaystaa keliya ay jiraan haddana wuxuu diidayaa de xogtiioo sii baxday oo isaga keliya iyo dilaaliintiisa iyo dabadhilifyada uu soo wada ay ogaayeen oo baxdaa keenaysa ma aha kalgacayl ma aha maaragta waa iga aamus waxaan rabo aan sameeyo because soddonkii sano intaan ilaahay faragiyadan iyo idaacadaha noo furin maxaan na haysan jiray laba idaacadood baa loo dhiibi jiray afarta waxa la rabo keliya iyagaasa waxay noo sheegi jireen waana ogeyd meeshaynu maraynay marka hadda tii ma jirto inaadeen marka waxa weeye ma aha wanaag ma aha maaragtay dal aan bedelo ma aha wax kale aan sameeye waa sidee la ii ogaaday iyo maxaa keenay in la ii ogaaday iyo taasoo caddaynaysa inaynu ka horeyno oo sirdoon ka horeeya aad leedahay wax xogtii inta uu helay in ka badan aad helayso weliba ka carab dheeraayo annaga miidiyihiina fadhino oo aanan wax aan ka gabanayna iyo waxaan qarinayna aanay jirin yaa isagu masaajidku gaadaa jimcade annagu dhayli baan halkan fadhinaa moogta marna tiktok aan fadhinaa mar twitter aan fadhinaa mar youtube aan fadhinaa mar facebook aan fadhinaa mar
مرنا وحن فدينا إذا عدي وينيت مرك أنا ودققت كفان باستارنا لكن نظيفة نظيفة مر هدي مر هدي الدولة ده ضد إيه الشقية المشاركة قاتان هدي مدح وينها وضع الشقين ودون إن أن ليا لأنه ما أركيس يعني العقبة ربا محاكو جبن هدي العقبة عنك قاتان أن لا شقين الدولة ده إنا على ده شقابة عن ربنا مر ربو كاسا ديريسة شقابة عن ربنا هدور ربو وقتك هو ريانه كنت مركان كوشي قف كستبه لكن مره بو ان عاد و ربا اني واخ ان ربا سمي دد بان كينايا دل كان غدانينا دليل عبرينينا دد كان قحينينا انغا نولانين ان كلي ان نولانا دد كان كلي اسك داي وحين ربنا كلي انوغا شقيه لكن ما سببت قفكو مركو ربا وحا امدو ربت انو كشقيه واخ ما قرسدو واخ ما قرسدو اسغو لعقنا ما بخيي اسغو شيلنا بخين بو غوليستا شيل سوون بحين بوجو ليس قفكم مركو داعي هاي أو وحرنا يوح إلى هيد عليا وربو إنه كشقي الله سوون العيك بحين بوجو ليسنا لكن مركا ربطه إنا وح خربضه مركا ربطه إنا ومد ليسه مركا صار العك تفوش قيسا مركا صار العن وح كرديسا مركا حصل العن إنه وح كرديو تاسا كينيسا لكن هدور ربو إنه بوجو ليسه سوون شيل كبحين بوش بوهلايا مركا يسوي إيه وقرتهم مارتة مش قايلة أما مارتة قف وش قصية أما وحاس ما أغيه إن على العل ملايينا كم بحنا وقمنا بحنا لكن تاس مربو مركا ما هل عتن أوليها تاتو إلى شقية سوى ناقة إلى شقية ما هي وح وح عن ربك شقية إذا كنا سيدا أنا وقلنا الله يقولنا الله هذا وضد كان أنه كوض قرابنه أو كبعد أنا وانا تاع مربو أنا وح عن رواشيل كان حان وشقيناي وأنا وعبد محيتي 14 hours بس فودي 48 hours كان صو شقيه 48 hours كاس محام وش قيسا شيلن كاس وحن ربع هدان تبان دولة كبحصو تلقي إنه نقض مرة هدان كحصو إنه سلام دان كتكذو إلهي يقبل هدي إلهي إيه كصو عن كهلو حد هذا حد كي الله يقبل لكن ملايين عن مالين هلي لكن أنا تدقق ذي ذن أقبلهين سلام ذي ذي أقبلهين صون كي أقبلهين حد كتير كريم برينا كفنت حتى عن ليه سينين ولا ليه هاي لعج حارانة هي إذا كفنها الله صوري ما هي ترتي إيش يقبل ما جرتوا مركا هنا على رماها وحكم بحنايا أما لو قلا شقين كرو أما أوربو إن لو قلا شقيا أولي وحكم بحنايا ماشي حلا شهيد معها تاسع أنا كينيسة هنا وحبل لقى قادم لنا نشقين هدول لكن ربو إن لا شقيا سوى شيلن بحن بقول يسن لها مستعجلة because أنا جو حم كيله إن دلك يتصوني وفيدني هاي وفيدني واحد فيدنا واحد كلام معه حسن واحد فيدي إن على روح أكو فيدا مدح وين وح كلام معها لكن لكن هذا هذا إله اللي يصير صدق بقولي جرجر الدوين أي وحير كهر هذا فيروس على صفر وضط كلهم ويداتين من مود دامرك معني إنه وركنه إنه ودي باي ولي مهو ودي باي وركنه وركنه ودي با ما هي ودي با ما هي صدق تو ودي بايا because we all يهين إن أمضى أنت عقلك له ويدريمسه أنت عن عقلك له هين جدال بيكدر أنت انت وحي المشاري ان ما انت مالهايا بقول كيو بقول بالهايا بقول كيو بقول بالهايا واسكرت انو ادقنا والهايا دالك ماشو مرايين كدقني وحيا با سو سعودين وحوال بقو ماشا انك شاقنا با سعودين مركا ويدي بايسا ايقنا فيرس ينمى العكسيان يقول اي راديان باشيل انك كان دمينا اخيرا عذاب اوتال ادون كان الهي با قصي تشفا انا وانا وعورينا اذر بقول جير هداحر تقفت افكي سلام حيري كرب وي سوشيال ميديا او تاغن dadka macni sidaan u dhiban inay hadlaan diidan hadalka diidan hadii social media aan jirin oo laba idaacadood iyagu ay maamulayaan kaliya dalka u leeyahay maxay shacabka ku sameyn lahaayeen inaa waxay ku sameyn jireen ma ku sameyn lahaayeen maxay nagu sameeyeen intaan idaacadaan aad dhaw soo bixin maxay nagu sameyn jireen maxay nagu sameeyeen VOA BBC baan haystay maxay nagu sameyn jireen waxay nagu sameyn jireen wixii iyagu ay rabaan dawladdi ka horeysay wixii wadanka ka socday adduunka wixii ay ka dhigaayeen waxay ku sameyn jireen sida iyo si ka darmay ku sameyn jireen waana midda midda hadda keentay inay dul qaadan waayaan waa midda midda ay keentay inay qof walba oo isdhahan uu hadli karaa ay laalush ku raadiyaan hadday laalush ku waayaan ay ku dhaan waa ku dilaa oo ay ilaawaan xataa waxa wax dili kara inuu allaya iyaga dhimanaya iyaga wallahi dhimanaya because waa xataa waa dhimata hadda adduunka adoo joogta ilaahay kugu ka shigta taasaba ka xunba moq kuwan iyagoo daaran dhiseen oo boqolaal dhiseen iyagoo xariga ka goyna ay dhimanaya marka qof kastiba waxa weeye waxa uu geysto wuu helayaa iyagana maanta midda ay ka gubanayaan waxa weeye maanta qof ay xukumi karaan male weliba waxaa looga horeeyaa idaacad keliya xataa maaha oo wax iyagu ay sheegeen oo laga daba hadlay ama la falanqeeyo ma ahee sirtoodii baa lahayaa xogtoodii baa lahayaa meesha ay maanta fariisteen baa lahayaa marada bal fiiri madaxweyne dhan
oo maanta waxa la yaqaanayaa dacayn kasto oo hubin isaguna waa aragtay saawlibi oo kiyaalayaasha ay wataan kaliya 5,000 to 7,000 ah een nin walbina daqaalaha ugu badan ilmihiisa guriyihiisa galiya meelo kale uu geystaa dalkiina waad aragtaa maanta gees ila ka gees waxa ka socda xamar oo ahayd hooyada Soomaaliyeed ama dhalinyaradii iyo dadkii ku noolaan waa ogtahay askarti waa maanta la qafaalinaya oo kunteenar ku xiran kunteenaray ku xiran yihiin marka xeebtoodii baa ilaahay banaanka keena kuwan kuwa wax laga qaatay iska dhaafay kuwa xataa muuqooda la fiiriyo meelay istaageen xataa inaan la istaagin waayo ee ciidda laga dhaqo sidii ayagii 7 jeer la iska dhaqo waayo kuwan wax iska daa in wax lala wadaagay ilaahu kuwan waxa noogu darin waa naar socota walaal kuwan naar socota waa aad iyo aad baad u mahadsantahay nadiifa yuusuf qaran see wey waayahay taasi waxay ahayd nadiifo yuusuf qaran oo studio warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay nadiifo waa halgamaa soomaaliyeed oo kasoo jeeda Seeway gabadhaasi waa 14-aad xaniyo kuskuusan bay leedahay ayaan dhihi karnaa waa wadaniyad way kaga xabaadsiisay kooxda damul jadiid iyo maarkaysa dadka dowlad diidka ah oo soomaaliya qaran dhammaystiran aan la doonayn soomaaliyeed salaamullaahi calaykum adiga haye soo dhowow maxaa ku daraysaa madaxweynihii soomaaliya waxa weeye madaxtooyada maantay arrinta masar meeshaan lagu falanqeeyay aad buu uga gelgishay maxaa ku baxay waxa ay baxay horta hal baan ka hormarsanahay horta waa ku salaamayaa gudoomiye in badan oo wax duubar meeshaan ka hadlaynayo adoo soo saaray ma arag miyaad jar maya fukar baashay maya aniga weligay qofna ma jarin wixiisi hadda waa lagu daawanayaa lagu dhageysanayaa hadda idin salaamaya horta dhammaan ummada Soomaaliyeed oo damiir ku dambeeyay inta dhimatay la hadli mahayo ama qalbiga ka jiran aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan kaloo bogaadin iyo hambalyo u diraya adoo raali ah oo kaga faa'iideystay caabud waa arrinta ka dhacday iyo laandheer oo rag iyo gabdho isla socda ay qabteen wiilal meesha jooga ciidan ahaa oo aysan far saarin oo ay culimadii ku wareejiyeen caabud aq joogtay ayagoo sharfan oo sida arooskii lasoo gulbiyeena huusha la keenay ilaahay baa mahad iska leh 100%. Waxaana rajaynayaa ummadaas inay nabadda u kacdo oo siday hadda isu jecel yihiin oo isu badbaadiyeen hayaan ay isu badbaadiyeen taas halkaas aan uga gudbahay waa farxad iyo hambalyaan u diraya reer caabud waa waxaa ii soo haray xasan madaxweynaha Soomaaliya nin baa waxaa la yidhi meel seexday maradaa laga soo rogay mise waaba kiisii isagu meeshuu seexday laguma ogey marka qof hadduu soo jeedo iyo hadduu seexdo iyo hadduu riyoodo iyo hadduu qodbeeyo iyo hadduu waddan u dhoofo waa isla xasan xasanna ismeed bedelo hal ku dhufo hadda waa asalma doorshi xasan waa asalma doorshi wuxuuna uga gelgelinhayaa laba maada labadaba waa uga gelgelinhayaa Itoobiya waxay la gariiraysaa oo la farabaxsanaysaa xasan wuxuu la saxiixday waxaan idiin sheegayaa wuxuu la saxiixday inay jiraan oo run yihiin ummadda Soomaaliyeed inkastoo liyo Soomaalidu waa umun oo wax walba waa ilooda laakiin anigu kuwaas kuma jiro xasan yaa xasuusta muuse ee odaga muuse la dhaho hargeysa haysta gudoomiyaha hargeysa iyo xasan shiikh iyo kanjabuuti haysta inay cumar geelle iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa fiqi oo arrimaha gudaha haysta soomaaliya marka iyada ah iyo nin hebel kaahina ilayhiina la yira hargeysa arrimaha guduhu haysta anigu maamul goboleed arrima gudale weligay ma maqale taariikhdan adduunka waddan caalamiyahan joogayo ilbaxa oo maraykana arrimo gudana ma laha marka waa habaarka nagu dhacay bay ka mid tahay marka waxaan leeyahay yaa ogaa markay shirku dhacay oo isugu tageen intaas markay isu tageen bisha ayaa garanaya anigu ma garanayo laakiin sanadkan inay ahayd baan jeclaa haddaysan sanadkan bilowgiisa ahayn waxaa la sameeyay ayagu hoos bay isu qarsadeen warkoodii markay dhammaysteen bannaankay u soo baxeen Ismaaciil Cumar geela kursi baa dhexda loo dhigay kursiga isagoo ku fadhiya labada geesoodna waxaa kale istaagay muuse odag ay dhahaan muuse juudaan ay dhahaan iyo xasan sheikh Ismaaciil Cumar geel caalamkiisa gadaal buu iska dhiga meesha gadaalo kursigiisa ka dambaysuu suraa calankii soomaaliya halkaa ma sura ma surayn xasan sheikh majamaad buu ahaa sida snm oo kale
أما موسى جودان أو كله مرك عالم كيس لودي دي إنه قداشي سطره تعصر تومة الصومالي وحبباً بهلكة كتيرة سمتنين ده ما يمغل إيسا معلي أديد مرك وحان ربا ومد الصومالي أهرين تقديم اللوغو لافتو حسن معالي كاسو بادة صحيحة وحا كله اللي يري أرمها قده هرقيسة iya arimaha gudaha ee maxaa Soomaaliya ayaa arimo ka wada shiraaya waafiqi iyo hadalka ee ninka la leeyahay adduunka historiga xagee ka dhacda taariikhda ee laba arimo gudadooda midna Hargeysa midna Muqdisho ka yimid oo Soomaaliya ka yimid oo wada shiraaya taariikhda historiga ayaa ku haya 14 sano oo la qaxay qofna kuma hayo maalinka iyada maxaa labada nin ay soo keenay fiqi iyo hadalka ee arimaha gudaha laga wada hadlayo maxay ahay waa lagu hayaa wabada Soomaaliya iyo muxuu ahaa sayla horta dib ugu noqdo marka arintaasna inaad dib ugu noqoto macalli waa raba sawirkii inaad soo saartid waa raba adiga aan hoomoogaas ku dira waaye dadku been go'l ugu daday baa la wadaa mana qaadanayno xasan maalinkaas uu xid saxiixay xasan markuu soo baxay Muuse Juudaan arin sabab uu ka dhigay ninka la leeyahay abiibay la joogay oo leef hayeen oo la fadhiyay Jabuuti war hadal kuma ila dhaca een ummada Soomaalida waxaan leeyahay marka waa bariyeysa abba lagu madado falaarno gilgilasho kaaga ma harto een nin baa laga sheegay anoo rabay inaan ooyaa sacsaynta ugu dhuftay waa maamaya badan xasan waan ooyaa albaabka ii xira Itoobiya wali afka kuma imu fan inuu isagu saxiixay laakiin inuu saxiixay waa abba xasan waa fariisan waa inuu saxiixay waa abba laba arimo gudoodan oo been ha la isugu keenay Jabuuti waxaan codsanayaa marka ummada Soomaaliyeed xasan wadanka in laga qabto toobtalmiintana warka la shubayo la iska daayo xasan waa horar xasan waa xaftarka Soomaaliya xasan waa madarge xasan waa magafaha Soomaaliya xasan Soomaaliya in laga qabto oo degdeg looga qabto ummada Soomaaliyeed oo dhalinyarada u badan tahay iyo hooyooyinka ku soo aanbaxay nin alla ninkii wuxuu qabanaya inay mid kale oo jaajuusa gadaal uga istaago $50 loo qaybinayo wadanka uu istaaga waxa ku dhimanaya waa caruurtiina waxa ku dhimanaya waa walaalihiin waxa ku halaagsanaya waa nimankiina naagaha sacbinaya saxweynada ku haya hoolkii la kireeyay taagan oo iimaan kala oo hadaan Soomaalida aan habaar ku meesayna insha Allah een ummada ha loo istaaga wadanka dhalinyarada tiknikada wadata oo qabiilka la isugu diray oo xaftaradu isku direen xaftaradu waa badan yihiin oo gobol walba waa joogaan walaalayaal tiknikadiina mideeya ummada Soomaaliyeed hal meel u jeesta xuduudaha Soomaaliya xira Itoobiya xuduudaha laga xiro qaxootigeeda ku jira magaalada gudaha Soomaaliyana iyo wadanka Soomaaliyana laga saar wixii naag caruur wadata oo masaakiin anigu saaraydan baa dhimaayo ragga tababaran oo militariga ah oo ka soo lugeeyay 3000 oo kilometir iyo 2000 oo kilometir oo ku yimid Soomaaliya meesha ugu dambeysa Qandala iyo Muqdisho waa rag tababaran ragga la dhaho masaska ay cunaan maska ma cunta ahaadi wey rag la tababaray oo in yar la soo siiyo boorso ku jirta 3000 oo kilometir ku soo lugeeyay oo dhaqaaleysan nin military aan sabayn kara dadka shacabku ma sabayn kara maalin ama labay ku cunayaan wixii saad oo la siiyo ummada waxaan leeyahay ragga xoogli oo ediska qaba oo wadan walba oo Soomaaliya maanta hadii la tago 100% content ediska ay qabaan ha looga saaro wadanka kuwooda toogsanaya wadanka halka saar hooyooyinka duruufaysan waxba yaan laga saarin waayo Ilaahay raalli kama aha iyo tiimta in lagu ciyaaro laakiin rag xoog leh oo Itoobiya markay rabto horey inay nooga dhufato gadaal nooga dhufanahay ragga horta ummada Soomaaliyeed ay u isteeq talabaad anagu waxaan ka galeyna malaha oo gorgortaran ka galeyna bada Soomaaliya dhulka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya midna anagoo hooyooyinkii anagoo dhalinyaradii anagoo odayaasha iimaanka qaba oo aan xaftarada ahayn war xaftarada la iska ceesho war xaftarada loo istaago war xaftaradii madargayaasha gafanaha ah bal gafane inay yihiin qoodha iyo xeradiin maxasan sheekh gabadhiisa arimaha dibadda ay fadhida wiilkiisa gabadha qabay wiilkiisa naagtu qabay tii dhawrkay fadhida asagii madaxtooyadii buu fadhiya wiilkiisa asagoo waligi dib u jeesa baran buu garaada ku tax adduunka xaftarnimo waaba dhaaftay baa qalin jabin iimaan la'aanta heerkaa gaarta iyo xishood la'aanta heerkaa gaarta carabtu waxay tiraa noo astaxiya astaxiya male la astaxiya nacamti xishood male yaxyax male cab
سن ملح نعم تنين ناريسي نمحوها إيدا مرا نمحوها نقرام قودي بحونها هي ايربورك مدبال عقوب سارمتا إنا لله وإنا إليه راجعون وحان لايا ومدى الصوماليات أروح كلو أفو إيفوران ميتشلو ودن كهل الدفاع ودن كهل الدفاع أدونا قدومي يقصو أروري ودن كهل الدفاع هذا الواد دافت هذا يحيي حنا ويد دافت حشاد الواد دافت باهينا ويد دافت أهرنتان هوب يهلاك باكس وصعد هالكا قال لي يرادو انتهي مدودو الله الله بقبل السرعة oo ku wadaadiyaa ay ku darsadaan way hubaysan yihiin xuduudaha horta ila ila sayil ma raas gambooni ila raas aser hala soo xiro marka ka bacdi masuurodo xasan sheekh dameer madowaha kismaaye jooga waaju muusa juudan horta horta inta afarta hala ko umada soomaaliyeed waliba xarig inta lagu suuqiyo sidii sadan xukuma loo dilaan leh hadii la rabo in la noolaado weeye hadii la rabo umada soomaaliyeed inay afato داري با سوهري داري با تشو تشو روفيانا ان اوو تكدي هاد الشعب كل سي سي امارات في هورو محمد سياد دسن امارات دوسي ويلكيسي وحو هايستا تكده ويلكيسي وحو هايستا مراكيبتا جريفكو كو جيرتا ام خا بدا وريايا تو انو ريبود لان هدا سيلييرا وا دد اسكا ارق او نبا دونا له او عاقل له ايغان سو درينا ايغان سو درينا وا حفتر كجوغه غروي بود لان بارو درو انك صوحين هادا لغو صوت دورتي او حسن دي قول اللي درسيها لغو صوت دورتي واي حسن داني قيد ديري قيد قابن بووحو اصو قاتي او تلمدي يدكسو اصو قاتي انو ملوعة حرامي الدكسية انتكو قرصده اصابة فرماتي قوحمين هاي انتو هلاي لحدن يحرواب هلان حسن بو غشبه حسن مركو غشبه الى دي حسن يساو الضمير بماني صحيب نميقان نوحو الدخصدير نميقان inna asaga isu soo qaawiyay dartiisa oo dhar ka dhigto in adeerku u bireeyeen ma yaqaan laakin xasan waa xaftar xaftarna isagu shaqadiisa ma aha ma garanaysa anigu ninka adeeniya waxaan u direy reeraas just waxaan leedanayo ciidamada Ethiopia ku soo gurmayo tababaran oo FBI iyo isugu jira ee waxa kaban doosa ka saar magaalada hooyooyinkii wixii caruur wato masaakiirana caawiya intaas aan u dirayaa majeerteen iyo qolada la dhaho kulbaanta waxaan leeyahay xuduud inta idin ku daa inta idin ku aadan difaac bacheg boontiya dikta tala kala male wadanka loo diyaar garoobay in la caawiyo waxa hadda sheekooyin ugu soo gaarayaan in Ethiopia ay rabto sida Afghanistan hal maalin inay ka baxdo Soomaaliya intay ku soo ururto inay hal mar haawiso waxa la waxa xira waayo balad weyn ay haawisay waad aragtay balad weyn waxa ka dhacaya dadkiiba sida xawayaanka isdirahaya ganacsadii baa la dilahaya كي متعلن كابل الدلهية كل فوق كنا قاعد بلد وين قبل عبطي إتوبي أنا جارسي سي تبوتي بعد هو كي سقط بيه بيسا يودا عن علو شوين وتبوت شوكة إيدن كيسة مركب واحد لا يهاي بلد وين هم هو قصو حدودا على فريستو شاب بونتي بيستا إتوبي إذا ما درد ذلك كرتو إذا كمان عتكا إتوبي واحد هاي ستة ليش اللي يراه دو إن ما هاي هادك تي إنا جوام بيربا حبشين إنا إنا جوام بيربتا واحد إذا لدي الرجال سومالي وأرمو iya dad masaakiin oo sida muxuu aan ureegada iyo ku xiriirsan oromana sida ilaahay nooga adagnaa oo adagna marka fadhiga inta laga kaco wadanka la difaaco anigu intaas aan leeyahay salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh gabadhaasi Soomaaliyeed oo markayse studio warbaahinta martida inoogu ahayd si fiican bay u dhigtay ee markayse macnihii waan soo dhaweynayna raayigeeda dad kala duwan ayaa soo wacatay صف كجر لكن صف كوان احترامينا الحق لمن سبق دود وي فرونتاي مدحويناها الصوماليا وحو تاغي هاي باركيسي انيقو دادك برهب لشدك هادلاي اب اي دبين دادك هاسييقا واين حالو حلا اد بي اتابطيبان امالينا يا مانتاي ادرنايد مدحويناها انو دمايستي موقالك انتان كجرناي مركي مصر انو كشاكينا ايني الاي هاد دلما قبلوت اياك هادلاي استوريا هان مانتاي ماركيسي معنيه شاكد عيوان انو قدقناي ومدحوين حسن شيخ محمود هداي عن كشاقنا إنو حدلي دونو هذا الكيسان عن عرقناي لغا استياشا يداود ياشا قيمها إقايا لهو عبد الرشيد وان أجيدي ماركي سنين أي أقران تاي سيدة حقو إيهاي عبد السلام وان أجيدا كل محمود فارح وان أجيدا محمود فارح ماركي سي عبد الرشيد هو الرأي محمود هو كحيقة عبد السلام هو كحيقة سيدة سواي أحمد هو كحيقة
ساسان أكل هرمرينينا حق سيدا ويهي سي ما أركيسي أنه دونتين أيسان ما أركيسي أقلب من حق أدان كتاقنانو وانتاقنان كرنا بإذن الله باري ولال نقصوا وعي قدها صوماليا أيان تاني سينينا بإذن الله باري إساقا حق كله أدين لوايو محمود فارح أدين لوايو عبد السلام أدين لوايو ولالك أمريكا كأحمد معنى إنه inu yaan kala ka maxamud faarax ayaa galay walaalka Soomaaliya waa weynay in doona hadii Allah uu dalo uu ka raali noqdo sheekadu waa hadha hadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamud Faarax waqtiga waa koobi doona soo dhaw madaxweynaha Soomaaliya telefoonka u dhaw madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay markayse aniga dadkaana macni galay maxaa ka dhilay waxaan kale hay aadanow maanta xurba tahay balse hadii aad u shaqeyso oo aad hanti ka qaadato horta marka koobaad asaga ayaad adoon u noqon mahma arbeed baa waxay tahay qofka aan isagu quudkiisa la soo bixin gacanta wax laga siiyo adoon buu noqdaa waa sida uu Xasan adoonka u yahay horta marka koobaad ha noqonin kuwa isaga adoonta u ah marka xigta waxaan ku sheegayaa adeerkay oo lawyerka Axmed Nasir ah qareen Axmed Nasir ayaa kaambinkii sanadkan doorashadii aad ugu walwaleeyay muddadii uu kaambinka ku jiray madaxweynahan dalka hadda haysta markii uu tagay New York shirkii qaramada qaramada midoobay sanadkii hore markuu shirkii sanadkii hore tegey ayuu raacay markii sii koobaad markay soo laabteen bay dibay wada fadhiisteen ninka la yidhaahdo nin maalqabeen ah bay saaxiib yihiin oo qabiilka masaraxa ah iyo madaxweyne Ruto iyo qareen Axmed Nasir wuxuu ku yidhi waxaan ku siinayaa oon ku dhiibayaa jagada attorney general adeerkay wuxuu ku yidhi waa imise mushaarkeedu wuxuu yidhi waa 3 million oo lacagta keeniya wuxuu ku yidhi aniga gurigeyga bishii waxaa ku baxda buu yidhi $5 million 5 million kenyan shilling lacagta kenyanka ma raba buu yidhi aniga inaan shaqaalo ku noqdo weligayna boos la ii ma noqonin oo shaqaalo ma noqonin dahdil baan dareemayaa marka anigu hal maalin bay isoo gashaa 3 million iyo ka badan marka anigu waxila kama rabo saaxiib ma ku ahaanaa hogaaminta dalka haaruu yidhi maalintii dhaweyd markii mudaaharaadku uu dhacay ay ku hanjabeen befri state house-ka dabadaada inaanu cunayno ayuu habeenkii twitter-ka ugu qoray fariimo uu leeyahay hasaxiixin biilka baarlamaanka ku celi shacabkaaga dhegeyso intii uu twitter-ka ku soo qoray ayuu communicate-yii ku qabtay galabnimadii uu qabanayay marka waxaan adiga ku leeyahay haddii bishii lagu siinayo $1 million oo adoon noqoto Soomaalina waad ka dhimatay xornimana waad ka dhimatay laakiin maanta lafta gareen waxaan ogahay sanadkan bilowgiisii bishii 2aad isaga iyo qoorqoor aan maalin ku kulanay BBS Mall inaan anigu mobilkayga kaala hadashiyey oo ku iri saaxiib saaxiib horeynu ahayne miyaad wada hadashaan aadan Ingiriis oo uu yidhi maya fadlan waxaan kaa codsanayaa inaan idin xiriiriyo oo uu yidhi waayahay garaac oon garaacay oon kula hadashiyey ilaahay iyo adiguba makhraatibaad iyaga ahaydeen markaasaana isuukiin horeysay markaasaana isuukiin dambeysay waana madaxweynaha u mudan inaad wada hadashaan ood isla tihiin kootada koonfur galbeed marka waxaan ku leeyahay oon adiga kugu nasteexaynayaa Soomaalina ugu nasteexaynayaa halginkana ugu nasteexaynayaa xornimadaada inaadan hanti siisanin
madaxweynuhu ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa la hayste shirkadihii bixiyay lacagtii kampaynkii ee xildhibaanada lagu soo xulay, shirkadihii bixiyay fotiska lacagihii uu ku iibsaday ayuu heshiis kula soo galay waddanka deyn ah ee Maxamed bin Salmaan, Cabdulfataax Al-Siisi, ee Jaamacatul Carab oo dhan waxaa u urila waxa rafax ka socda, waxa dhisa ka socda. Balse xalay waxaan maqlayay Soomaali badan oo ku kaambeyn garayaysa Masar waa walaalaheen iyo Masar baa imanaysa. Masar hadday meydka rafax u uri waayay, anig yaroo Falastiini ahaa oo xadka ka soo gudbayna, waa kay toogteen ee la wada ogaa oo baxsadahaa oo naftiisa la carabayay. Haddii marka ay sidaa tahay, anigu waxaan leeyahay waxaa tahay maanta Jawhar Maxamed ninka la yidhaahdo ee kacdoonkii qiira madaxda ka ahaa mansilada uu maanta Itoobiya u yahay baad Soomaali u tahay. Madaxweyne ma ahee Ilaahay madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u adeega, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed.